islaamka mar labaad een waxaan rabaa een arintii argaga xalahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo een runtii aniga ka dumar ahaan u hadlaya anagoo sidii kala dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanay ba maantana waxaan ugu soo kordhay in gabadh oo uradkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay oo nolosha ku gubay iyadoo agoon hore kurinaysay bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad kurinaysay agoon aad ku kurinaysay caawana rajay ah markii la gubayna carruurtoodu ay arkayeen ninkii ku qoslay gubitaanka uu gubay een runtii waxaan soo jeedin lahaa een hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladda in afraadka saacadada soo socda ay ka jawaabaan dhacdada foosha xun ee dhacday dhacdo kalena xalay tolo waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninba wuxuu gowracaysanay gabadhiisii een anigu ma garanayo meel loo socdo iyo een dhiig bini aadan la xalaashanayo dowladnimadii haykalkii dowladnimo aynu dhisnay aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano laakiin maanta dowladda soomaaliya waxaa laga rabaa inay u heeliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah ee xaqa gabadhu afar jeer bay xaq leedahay mar waa hooyo marna waa walaal marna waa xaaskaaga marna way kula dhalatay afartaasay dumarku kugu soo noqdaan afartii ilaahay wuxuu dumarka ha la ilaaliyo innagiina insaanka bay ku xadgudbaynaa een runtiina waxaan indhaha laga qarsan karo laga aamusi karayaan ma jirto haddii tan maanta gabaabsi ay halkii hore dadkii hore mareen ay laga aamuso oo inta miiriyaha afar cisho la hadal haayo oo la carcararo kadhuna la idhaahdo hebel baa baxsaday iyo hebel baa caynkan iyo haddana halkaa lagu daayo waxaynu caadisanaynaa dhiigga biniaadanka dhiigga biniaadankana ilaahay subxaanahu watacaala baa yidhi saddex aan wejigayga arkayni waxa ku jira qofka qof nafdi ee naf dhaafiyay kuma jiro marka waxaa rajaynayaa hay-adda institutionka ugu sarreysa ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada horkala ee dhacaysa mana mudno caruur bilo hooyo ah oo maanta oo bilo aabo ah inay intay nagu dhex noolaadaan berin mustaqbalkooda marka la yidhaahdo hooyaday horteeda lagu dilo caruurta mustaqbalkooda noocay u noqon doonaan annaga dareen ahaan ma aqaano saa nagu sheego laakiin horena waa nagu hadlay war dadka masaakiinta ah ee se loo galaayo ha laga hadlo nimanka wasaaradaha amniga hadday noqoto ciidamada haddii ay tan ay ka aamusaan ay ka dhiidhiyaan waxa weeye iyaga laftarkooda kuraastooda ma sii fadhiyi doonaan haddii ay ka jawaabi waayaan.